berigii anigu beer la xawsan jiray, berigaa ku jeclaa, hadda lama joogo. Hadda qacdaada diyaar ah. Aniga inta aad naa kale la suuro suuronasid, I'm not your girl. I'm your ex. I'm not your girlfriend. I'm not your girlfriend. Girlfriend, gala ma lihi wariya. Gabadhaada ma ahay ba ka wada. I'm not your girl. Maba tihid bilaaba kama dhigin weliye. Gabadhaada markan gursada meherku u dhaco bas aan noqon kartaa. Ma qof kale gabadhaada iska noqon kara. Kale saaqada wad. Aniga ha igu xisaabtamin. Anigana ma kugu xisaabtamin because of wariya hadda aniga waxa bihelayaa nin saas ii koolkoolinaya xitaa xilliga aad shukaansanayno se ii koolkoolinayo oo naa kale se u fiirinayn. Ana maxaa ku fariya qof oo timihiisa bari kalfeedka bisbis badan, maxaa ku fariyaano? Ilmaa halkan waxaan ka cadaynaa wallaahi adduunka inaan sii noolaano oo insha allah waa dhici doon. Ilaahay waqti badan hayna daaye haan kuwan dee waa nagu buuqeenbe. Qof aniga iga kaaroon oo iga kaa dulqaad badan ma heli doonti taa meel ku qor wallah. Wax walba haddaa samaysid, wax walba salmayso sama ninka rabta keenso. Ninku haynaya 7 cisha ninku haynaya ma jiro, aanay ahayn ani dabeecadda si fiican aqaan wallah. Fiira wuxuu iska dhaadhicinayo si wariyaa haddii muudka ka soo bixin. Fiira wuxuu iska dhaadhicinayo wariyaa waxaa helayaa mid oo saas intuu is qaad qaado oo saa ii qaad qaado oo saas in maalinka walba mid waxuu ugu dhahaa ama can I talk to you one time. Maxaa aniga waxaa kura khiyaaliga isugu ma kula hadli karaa bas abaaye please, ma kula hadli karaa abaaye please. Maxaaniga marka qof oo asaga dhan timihiisa la kala qaybsada maxaa ku falayaa? Salmay maxaan u kala hadlanahay su-aasha ma isweydiisa adigaani maxaa iskeen daba dhigay haddaad i rabin anaa ku rabin maxaa iskeen daba dhigay bal su-aasha hadda isweydii fadhiga isku weydii adigu wax niyadaada ku jira laakiin ma ogi laakiin I am talk you like my brother adig I don't know wax niyadaada ku jira laakiin aniga when I'm talking to you I'm talking like my all the brother even xitaa is not new brother brother salmay salmay nolosheeda ka bixi maysid taasan kuwa laakiin hal waxaan ku cadaynayaa kale hadda noorta nolosheeda kama baxaysid waxaan ku sheegay hadalkayga isugu nolosheeda kama baxaysid laakiin hal waxaan ku sheegay maadaama nolosheeda ka baxaynin oo ku jiraysid waxaa isku daydaa inaad iska dhigto inaadan balan bii noqonin oo balan ee noqoto intaas kale intaas kula talinayaa waayo hadda sidan fiiri hadda sida u hadlaysid kolkan ku eego sida reactionka aad bixinaysid kolkan ku fiiriyo adoo i jecel haddana waa iska inacsiinaysaa mar walba waxaa iga dhigaysaa qof oo yacni waxa weeyaan haddana ma kala tegayna adi aniga waa ogahay laakiin maadaama inaan kala tegayn ilaahay iskaan baday ana waxaa ku oran lahaa si balan ee aa u noqotid hadalladaada hagaaji hadallo romantic ku jira ha noqdaan hadallo waxa weeyaan fiican oon qac lahayn ha noqdaan inaa jeceshahay inaan ku jeclahay anigoo ku tusaya adigana ii tus ana adiga ku jecel miyaa billaahi waa jeceshahay arkudhaaro inaad jecleen balan b iyo balan a waxaa ka hadla qof haysta mabay haysatid aniga se balan b iyo a ugu noqdaa mabay haysatid aniga goormaan balan b iyo a gaarayaa aniga ma ogtahay hadda sugsug ha telefoonka igu shidmaya hadda sugsug waa iskeenacsiinaysaa salmo waa iskeenacsiinaysaa salmo balan bii sug aan ku tusaya haye ben baa kuu sheegayaa waa my brother waa ben wax brother la dhaha adduunka ma jiraa sug wariya naya salmo waa iskeenacsiinaysaa sug aniga hadda xitaa shalay aniga adiga kuu ooyi jiray ama shalay adiga aa ku jeclaa dee today shalay ma ahan dee shalay maanta ku ilmi selma ku dhaara inaad ina jeclayn caawa isugu gandamayn
وانا عارفه لكن وانا مركو هركو تصو عدين ما انا عدين واحد يتوسي انا فيديو انا هذا الفيديو هذا يتوسي تون فيديو بتوسي كراني والله هذا هالفيديو يتوسي او قفت عش هاي قفله جوك تدي بقول فيديو انا قبل لا جوك بتوسي كرا واحد سبحان الله شيء يعني هذيك انا قد ضم بين قد احس واش تعلن هاي لما قف واحد لا ربان هاي عطينا انا هاي مبرتا سان كعدينا انا كو دارن هذيك انا كو دارا وين كلا تغينا مركا انا فيديو دتك صور لا غش هيسو انا وان هيسنا ما حين اسكو تتوسي واحد قال لك بحي انا يقول مارمي بيري انا هذا ما كلام مارنا لا وقفوا استعلان هاي وقفوا اسمه مسكوا حقي لا وقفوا اسكلتي انو منيه انكو اوغاي تاس I don't need you. I don't love you. I don't want to see you. Aniga hal mid baa igu hanan karta. Waa maalinta aad naagti isla ogeyn aniga ayada ba laftirkeeda xitaa way sheegsheegtaa magaceeda way aniga marka waa u danqanay marka aniga magaceeda sheegsheego muudka ka soo bixin aniga maalinta naagta meel walba blog ka saadid oo aadan la hadlin oo aadan waxba ku darsan aniga maalintaas wax wada sheekaysan karna inta ka horeysa oo aan maxay shaawac weysay maxaa oo inta timo oo wis wis bislaalay dhaha no ma rabaan waxaas no naagtaas waa ture brother aan dan brother iyo sister iyo meesha wax ku jiraan walaashaan whatsapp ku wici lahaa aw dhan iska hadlaha wala baa jira guriga hooyada joogta agee mu joogta guriga hooyada bay joogtaa wala ay oo aw dhan waxa weey waqti la qaadan kara family kaga dhan iyo waxa weeyaan walaaladay markaas ana walaashay waa tahay soomaalnimo maanta iyo de gabar booska in Cumar Seed igu jirta waa tahay walaal ah taas laga marmay laakiin halkan waxa isugu nimid ma aha walaalnimo adiga aniga halkan walaalnimo naga ma dhaxayso waxa isugu nimid damba isugu keentay ee waa isbaranay sheekayna dhaxmartay waa isfahanay fahan bayna dhaxyaala fahanka hada doonaysid ina ka rumaysid oo nolosheena ka mid gaarno oo suuradeena iyo wixii aan ka dhameyno dadka qaacdan kala hortagno waa inaad nolosha ka run sheegtaa jaceylka ay qabto waa inaad sheegtaa sida aanu u sheegayo kale ee ma aha fiican ma ku jeclaan yahay inaad ku qalmatirto ka dhaaro hadaan in jacaw asugan dambeyne ana taa ku balan qaad inaad dib qolkaagu iimaaneyne ka dhaaro inaad jeclayn ani ma ka dhaaranayo ma ka soo laaya okay madam isaata hay oo maanta laba qof oo jacayl aanahay wixii danteena qof kale iyo hebla meesha joogta iyo hebel ba xagan mara iyo waxaas ceeb waa laba qof oo jacayl laba qof oo iska hele laba qof oo isfahansan baanahay laba qof meel ku kala tagay manihin waxa halka iska leenaa luuqan iska nidaahna luuqo wad ka masaar yarta marka mushakeysana tiktok aan ilaa cilmigiisa ma ogma dadkana ka waalaya marka aan waxaan ku oran lahaa Ilaahay baa number 1 kayga nolosheyda farxadeeda ka dhigay ahow hadii aadan ku qanacsanayn kuma qanacsanayde number 1 miya aha hada ma qof la wada inala jooga hada adii aan yaan yaan saddexaya inna ma raxsan number 2 waxa ka soo dhacda number 1 markan meel kale joogo ama number 2 ha noqdo ama number 2 ha la noqdo hadda marka adigu kula joogo maxay tahay number 2 ma tahay ani hay wale inta la gado meesha buu ka ka bax hadaan tiina ila hadisi you know my number waxa sanaya inta ay shaqsi no hadda horta number 1 ma ay tahay halkan taaqada mise number 2 ba tahay ayaa tii maayo waxa number 2 yar number 1 number 2 yar buu tahay ana ma number 2 qoran qof kale ka shakiyay waayo qof kale ma jeedo shiir ماشي هتبقى ماشي هتبقى على فهم السجن ما كعلي هذا كعلي ماشي عندك عنا يا قفكي يكون غير يا بحي هذا يستيرنا يعني